فنانات عام بحضي ايه الصوماليات فرتون بالبلاركا ويسود ديارين ايسا ان الشوقي قرنقة كوقبتو مقالات هرقيسا ايه عصتين ويس لقاضو فنان كوين الصوماليات حسن آذن سمطر سيدو كلا واحد دلبطهي انو دي جي سوير وراعو مقالات هرقيسا سي او حفلة ديدا او كلاكعيوه امور تاس ايه كالليا انتانا برامج كوكو ذكروا انك يشير عليها oo ka codsanaya video-ga inaad si share gareyso la wadaagtaa saacadaada channel-kayga inaad subscribe saarto iyo like iyo commentiga inaad soo badiso nina duuyo joogo maxaa aragti ku laaban waxa weey xataa cimrigaaga oo raaga geel dhalaayo ku tusayaan maqli jiray fartuun balbalaarka waxay codsatay inuu xasan laaso ila xogaala oo arimahaas iga horay waxay sheegayaan in fanaanka weyn ee xasan aadan samatar alla maxaa taageeray oo wadanka jabuuti ku sugan inay balbalaarku meel telefoonkiisa ka heshay lama yaqaanay ay isagoo oday halka iska jooga telefoon ku qururixisay waxay tiri waxa la dhahaa fanaanad fartuun balbalaarka haye ma fartuun birima maya fartuun balbalaarka balbalaarka ha oo ma haysta ha bulshada youtube ka eegay fartuun balbalaarka waxa ogeydeen baad ay ku soo baxay in macala ogeydeen baa oday xasan ku soo baxay hadaan wadnu istaagi waa ladna xasan aadan lagu soo amo markaan deeda jiray 15 markaan damac guur la soo baxay arade hadaan ku bedeli karo balisho jawaab waxa tiraada soomaali hadaa tayd itmaad heesahay ninkaani maahan ma qaadi karo hadaan codkaagi leeyahay alla maxaa ku taageeray marka odayga hadaan wadnu istaagin waa ladna markii uu youtube-ka ka baaray oo waxa weeye isaan isaan halka isaan ay ku soo baxday waxa weeye waanu TC bay sanqon waxa tiri waxa rabaa inaan heesi la qaado xasan wuxuu yiri monday anigu dadkaygu waa tageen hadda fanka waa joojiye waxa tiri kama duwani maxaa ku iraahday fanaaniinta ala heesi jirtay khadra daahir ala heestay heblaay ala heestay anoo ayna ala heesto waa inaan dhaxan looga tagto waaye war aniga 7 la heeso ma joogo waxa tiri heesihii hirgalay baan rabaa mid kamida hadii xataa aadan maanta wax cusub ila samayn karin mid kamida inaan dib kuula qaado baan rabaa mid baan soo xafidayaa xasan wuxuu yiri dhageyso yaa saanan xogtu ku helay weeye monday anigu hees masaajid baan ka galay waa ka baxay xataa in la dhageysto baalahaygaga ma jecli inaan kula qaado iska daaya heese aan leeyahay haddaa meel ku ogey monday xataa hadaawan saasuu ku yiri balbalaarku arrintaa kuma qancin waawaan baa hadda maarta ay dad u dirtay fanaankaas inuu aqbalayay in kale lama yaqaano laakiin balbalaarka mid baan leeyahay fartuunay waxa weeye fanka horta si xawliya ku socdaa si xawliya buu ku socdaa laakiin soomaali waxay tiraa duqsigii dulduul barane mar kulul buu ku dhacaa waxaan ka baqayaa hadda xawliga qaboojin weydo gaariga 7 ka gelisay 6 iyo 5 iyo 4 dib ugu celin weydo waxaan ka baqayaa meel daran inaan ka hadaan ka baqayaa inaan xasan aadan la heesto waxa kaaga horeeya xasan aadan waa nin hadda waxa weeye waa nin iska waxa weeye de oday uu noqday waxa kaaga horeeya hilaac muqdisho kula joogay inaan la heysto nacala sidaan ku yaal maadaa aan hilaac la heysin oo darmal yar la heysin oo iskalaajiko ogolayn baa waxaa leedahay xasan oo isoo joogso waxa aqliga ma gasho waxa aqliga ma gasho marka taasaan ku leeyahay xasan hay noo dameeye war hilaac la soo hees baan ku leeyahay muqdisho kula jooga annagaa la hadleyna war ninka la dhaho hilaac fanka waayatun hoos buu sii socdaa hadaa rabto inaan ku soo aado war balbalaarka balbalaarka xabada isu soo baalgay nacala sidaan ku yaal la soo qaad baan ku leeyahay heese badanaa gabdho la qaado ay kulu gooyeen ba arkay oo gabmila youtube-ka 1000 xataa gaari la shiina hada kisaa 100 kun daawataa ilaa 100 kun iyo heese aan ku tiiday tacabeeshay oo gabdho la qaado 1000 gaari la baan arkay balbalaarka hadaa la qaado 5 milyan marka uu yirtay anaa ku balan qaaday inaan ku daawan doonto ragga kalete ee fanaaniinta ah waxaan leeyahay horta xasid kuma fiicna gabadha waxa ii muuqata inaad saa suculka u reebaysa ma ii muuqata farxiya fiska la haystaan farxiya kabayaraa la haystaan hani uk baa la haystaan maxaa ku idhaahdayay ilaahow aadan beerka beelin fanaaniintoo dhan baa la haystaan marka tee gabadhatan gabdhahaasi ka mid tahay cadaaladda ilaahay wuxuu yihi cadaaladda u dhawaada gabadha haddaad tiri waa heesaya heesu wax laysku dhiirigelaya maaha oo ay tiri waa gelaya hadday tiri yaa maxaa ugu celinaysaa jahanamada ha soo kumbatay taaya la heesa maxaa ku dhahday ma dhibcaa inay kaga dhacay haddaa la haystaa idin kaga dhici miya iyadaaba youtube kala raadiya intaa fartuun balbalaarka la doonaya iyadaa heesaheedu kala qarxayaa saasaan leeyahay
iskalaaji saasan ku leeyahay maalintii dhawayto nin ooyaa ahayd way saragnay haddaa dee waxa weysaan ku soo dhawayna waa la socotaa saasan ku leeyahay mursalna intaasan ka codsanaya mursal fala degan waxaan ku leeyahay heesahaagu adiga waa badnaayeen haddaa gabadhaa mid la qaawlina hees talantaali ah ma soo qaadin farxiya fiska mar waxa dabcaday in aan la heysto iyaduna ma aqaan fanka waa ka baxay batriyada mar dambe baarlin ka heysanaysana waa la sheegayay gabadhaa hees talantaali ah kusoo tuur baan ku leeyahay marka saasaan idin leeyahay waxyaabaha kale oo fartuun ay codsatay waxaa ka mid ah DG Sweden inuu hargeysa u raaco war DG odayga safarkiisa badan bay aragtay baa laydin isagoo hargeysa taagan isagoo muqdisho taagan isagoo Jabuuti u duulay Stockholm ka tumay London si istaagay Amsterdam jooga bay aragtay marka waxa jiray war ninkan malaha tigid baa loo gooyaa waa wacday baa laydin isagana war may maqlaysaa waayo balbalaarka weeye haye ina soo bixi hargeysa aanu duuleyna tigidkaaga aanan qaba haye maxaa hargeysa ka doona waa ay soo tumaysaa heesaha ay kala bedelaysaa dhiiji shaqada soo garanaysaa heesaha kala bedelaysaa dhacdhacdhacdhac waa garanaysaa waxay tiri dhiiji la jecel yahay baa tahay war walaaley balbal arkoy anigu kan hargeysa kuu raacay ya meelaha markaan aadayo hawlo waaweyn baa u tagaa waxay tiri war mashow baa show ka duwan ya mashow baa show loo naca ma mid baa mid loo tuura maya ma mid baa mid kale ka fadilan maya show soo maaha haa wixii aad u tagayso halka u taagnato show maaha haa de kale kaga soo tur intaa ka heli jirtay waa ka helaysaa mise waxa ka baqaysaa in dadku nagu yaraabo bitir ciidana soo garweydo anaa ku ballanqaadaya madaxweyne bay la soo hadlay reer Soomaaliland oo dhan bay la soo hadlay dadka ay taageertana dhan bay la soo hadlay kaale halka ay soo qaad DJ-gu wuxuu yiri waa kasoo fikirayaa saasaa la yiri gabadha isagu waaba uma waxa weeye hadalka cad gacanta uma saarin DJ Sweden waxaan leeyahay DGO gabadha hadii codskaaga yimi balbalaadku qof la taageero weeye waa qof aad u taageero badan weeye kuwa badanaa intaa dabada ka riixayso oo hadba meel ula duulayso oo hadba meel ula socoto iyadaa ilaah igu og ka taageero badan oo ka wadoodid badan oo ka magac weyn waxaan ku leeyahay marka haddaa go'aan gaartay oo tiri ku raacimayo ka noqo go'aanka waxaan ku leeyahay haddaadan weli go'aan gaarina hadda waxaan kugula talinayaa nacalaash dad saaxiib ah ismaqla wax kala qaata beenu ahayn markii suukeen dambeysay war gabadha raac gabadha raac soo gacan qabo anigu balbalaarku waa hubaa fiska inay dhaafayso markay u yartahay yaa meelaha fisko iyo dadka hadda gabdhaha fanka ku jira iyada ka sara mari doonto waa dhan saas isugu maxaan ku raadahay isugu dam siinaysaa iyada dhaafi doonta marka hadhowdii inta aad u daba ordilahayd markay saa u kala 10 qaraxda inta hargeysa hooyad fanka tagto oo waxa weeye dadka ay socoto hadraawi heesaysa inta ugu soo tuuraan ay saa u kala laba qaraxdo halka ka daba ordi lahayd war hadda inta gabadhaas waxa weeye fanku ku cusub yahay war waji sii dhigo waan ku leenahay waji sii dhigo DJ Sweden gabdhahaas u heesi jirtay maxaa ku dhahday kuwa DJ-ga ahaan jirtay dadka hadba meel u raaco jirtay gabadhaas kama duwana waana loo socomirayaa anaa ku huba hargeysa dadka ugu badan oo taageera oo gabadha YouTube-yada ka daawada halkaas ku nool yihiin marka DJ Sweden intaas aan leeyahay reer hargeysa gabadhaas ay Xasan Dartiin ula hadashay Xasan Aadan Samatar oo fankaba iskaga baxayba yaa nin oday iska noqday de Dartiin ula hadashay nacalaash idan ku yaalay oo ay isleedahay waxa weey hargeysa ha tagin adoo aan Xasan xabad heeso talantaaliya yaa maxaa ku raadaa aan ugu tuur haday isleedahay oo DJ Sweden ay leedahay si ka hayso horta gabadha gabar soo kharash garowday weey gabar inay dadaalayso weey qofka hadduu ku dadaalayana ta waa loo hagar baxaa reer hargeysa kulay fanka waa jecelshihiin yaa hadii laba tan saal isugu dhufto reer hargeysa cidun baa isaga sacadunta fanka aad baa u jecelshihiin marka waxaan idin leeyahay gabadhaas waxa weeye hawsha idin soo martay idinka dartiin waxa weeye dadka u doonanaysa war gabadha markay idin timaado kulay way idin soo socotaa madaxweynuhu hadduu wuxuu isagu soo dhaweynayo cidda la sheegaya ay isaga noqotana ta waa alxamdulilah rabbi caalamiin shacab xilma saarna dowladdu ku wareegay haddii maxaa ku rahday madaxweyne aanu wicinaya cidda soo maxaa ku rahday cid balaayo kale ay wacdayna warda gabadhaha loo kocbaan idin leeyahay fartuun balbalaarey xasan hadduu ku adkayo nima waxba kaa diideen ba ogey hadduu xasan ku adkayo anigu xasan fanaanka weyne isiisa maanta ay ugu dameynaysa xasan oo adeero gabadhaha ku adkeyn baa leeyahay fanaaninta hore ula qaadi jirtay waxna hadda fanka ka baxay waxna dee hooygii rasmiga ahay aakhira iska aadeen gabadha tani markay u yartahay haddii ilaah cunuga u daayo waa gabar cusub weeye soddon ka sano soo socdo fanka saas ugu jiraysaa marka mustaqbalkaaga xasan aadan inuu sii jiro fankaagu maal gasho baan ku leeyahay xasan aadan saasaan leeyahay haddii uu kaa diido nin baa kula talinayaa oo kuu tilmaamaya oo kugula talinayaa waxba kaa diidan anugahay oo dadka gacan qabta sidoo la sheegayo
نكاس أعلى على عيال الزمن الجبوتي بالجوع لامبر كيس أبا هي أنا كوس وقول الدورة دي لا إذا كنده شاشة ده كوس وقول الدورة عيال تجابي فرتوني دي ملا حسن هذا الكاتاكا ودي جسير كاجيبي يي كنيت جبن هدا وفتي قبلارن هرجيسا او هركع سواني يو درسنا حتى انا وديار بان وراعيا ملغان هاي كاميرا دي ستا وكودويا يوتيوب كان كوسو دي او كو كلا كينيا يو خساري مي سيدي يو اولي اولي سوماليت بان هاي دتكا فنانين تبا يو انا شيك شيغنو ساعة تاريخ نو سو شيك اساسان الى ايدنكي بورك اود ودي دونا اساسان كلي هاي عيال أقو حسن هرت كور سوق عقته أودك كل هذا تيجي مسجد بيشن آخر كذا الأشياء يعني أنا هذا هسي عقته أودك حسن أبد عطسي إلى هيدن كي وأنا قابل دونا أنا قلنا له هذا لي هدو قابل وين عيال وان هو إنسان هذا كمسوع لي هسي سي معك ولا هذا وصلاء مت كم ده بروحه يدبو والقائد دون تان وأنا كيشين عليها وطري أنت أبراهيم كان لما يقول كل مدونتان يقول عافية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.